arabaa dhammaantiin inaan idinkugu bishaareeyo. Xoogaagii taagtaagga ahaayo maalmahan magaaladu ku jirtay in isbeddel jiro, isbeddel isu soo dhawaasho, isbeddel dhinaca khayrka. Dadkii amuurahan ay huseeyeen oo labada dhinac ahaa inaan hadda ka soo baxay shir lagu go'aansaday wixii khaladaad ahoo dhacay iyo wixii tabasho ahoo jiray in inta la galo la dhammeeyo, is-afgarad ah aan wax hagaajino, meeshii aan dhabbaha uga leexanay intaan aan jeerinka iyo qabada dhex marayn gadaal inta u laabanno meeshii dhabbuhu ka toosnaayo aan ka nimid, aan dib ugu laabanaa timid. Shirka iyadoo ergooyinku weli jidka ku soo jiraan inaan bilowno ahaa qorshahayaga, si ay usoo dedejiso kuwa maqanina inay yidhaahdaan shirka ka gaara, waxyaabihii magaalada ka dhacdhacayay iyo kala shakigii iyo dhaqdhaqaaqii muujinayay inaan la ysku raacsanayn arrinka ayaa saameeyey. Ilaahay waxaan ka rajaynaa fariinta caawa la yskula soo laabtay inay ka qaaddo carqaladii saarneyd, horena loogu socdo shirweynihii lagu heshiiyey galmudug inay ka soo wada qayb gasho, oo dhaqankeedu gaar ahaan iyo haweenkeeda iyo dhallinyaradeeda iyo culummadeedu ay ka soo qayb galaan u dhaqsan loo bilaaban doono haddii aan la yidhaahdo. Barnaamijka marka dib u heshiisiinta culayskiisu kuma salaysna. Reer Hebela ayaan hore shanin naga dilay, annaguna afaraan ka dilnay, ninkii ziyaadada ahaa hana la siiyo in meel loo fariisto uma badna, culayskiisu kaas maaha. Degaanan annagu deganaynay naga durugsadeene ma la dagaalna mase waa nooga kicinaysaan maaha. Miisaankiisa wuxuu ku jihaysan yahay in la yidhaahdo galmudugay, haddaad isu timaadeen dowlad idinkala dhicisa, dowlad waxaa idinkala jira idin kala qaada, tuuga idinka qabato xabis geysa, cadaalad keenta, nabadgelyo keenta, adeegyada galmudug u baahan tahay bixisa, horumar iyo maamul aad kula tartantaan dowlad goboleedyada idinka tega keenta. Taasaa waqti u heli doonta, dhaqaale u heli doonta, afarta sano ay haysato waqtiya waxaa idinkala jira inay idinkala celiso. Aan aadno dowlad goboleedkaas inaan dhisno. Reer Galmudugow dowladdii intaas idin qaban lahayd dhista. Miisaanka iyo hadafka guud ee shirka dib u heshiisiinta loogu socdaana waa kaas. Waxaa iga go'aana mas-uuliyaddayda iyo mas-uuliyadda wasaaraddayda waxyaabo badan oo riix riix iyo qof jeclaysi iyo mid xaqiisa loo qaado mid kale iyo mid garabka la soo qabto iyo mid hoos loo riixo hadday jiri jireen waqti hore, waxaan idinka ballan qaadaa inta Ilaahay iga karsiiyo inay noqoto beelahaas iyo ergooyinkooda iyo guddiga doorashada iyo odayaasha soo xulaaya iyo xildhibaanada ay keenayaan inta cadaaladu gaari karto oo annagu aan karno inaan gaarsiino insha Allah.